gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Abdirahmaan Dooyo oo maalintii shalay soo garay degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa saaka waxa uu soo kormeeray elboorka degmada Bardaale ee gobolka Bay oo muddooyinkii la soo dhaafay ba ka socotay dayactir gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Abdirahmaan iyo gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse oo isla socday ayaa waxa ay meetreenayeen dhamaan elboorka degmada Bardaale waxana markii ay socdaalkoodii ku aadanaa habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda elboorka degmada Bardaale ay soo kormeereen mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga Star TV ay sheegeen in ballanqaadkii Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen uu horey u ballanqaaday looga baahan yahay maadaama ay sheegeen in howlihii looga baahnaa degmada Bardaale si habsami ay u socdaan isla markaana elboorka degmada Bardaale iska wax u qabso ay bulshada meel fiican ay ku gaarto waa kuwan gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse iyo sidoo kale gudoomiye Cali Wardheere Abdirahmaan ee gudoomiyaha gobolka Bay oo si wada jir ah ula hadlay TV-ga caalamiga Star TV abki degmada iyo dhammaan maamulka gudoomiyaha ee wali shaqo kuuna dhawaan Bardaale fuliyane ballanqaadkii wasaaraha min ballanqaadii waxaana ay dawladda Koonfur Galbeed oo hayay elboorka Bardaale taasoo shacabka uno kaalmaysadaana shaqadii kubadana ay tiri kubadii hadda rumeyni oo airportki Bardaal oo ay gurmadkii dowladdii fatahada dheedii dadka oo ay gurmadii baahidiis daraadii airportka Bardaale sini amar Prime Minister kiyo madaxweynaha been maamul goboleed Koonfur Galbeed ni amar no hay airportka sini wal ku qabado iyo galan ku jeesid doonaan marka booliyadaha ay gudu galni een in ee boorka dhirigeeyada een ka weelnaado een 1700 meter ila 1700 meter kuwan ballaarsheen kuwan ila 30 meter bileere marka sidiyaarad weel banka degi korto diyaaradu wiino kaar goonaada ka degi kora dil lambaahda marka airport oo een labeelshi ay airportka een madiba ay dowlad ku tabay airport la maado ee Koonfur Galbeed airportan ku bi si oo kumbin nagad yak weelan insha Allah dhinaca kale waxaa maanta degmada Bardaale ee gobolka Bay ka bilowday buufin ku aadan guud ahaanba sidii xaafadaha degmada Bardaale ee gobolka Bay guud ahaanba loo buufin lahaa meelaha nadaafad darrada ay ka jirto maadaama degmada Bardaale ee gobolka Bay ay fatahaadiyadii ay saameeyeen isla markaana meelaha qaarkood laga cabsii qabay in ay ka dilaacaan cudurro maadaama wali biyihii ay fidiyaan tiim ka socday wasaaradda caafimaadka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iskaashanay ayaa waxa ay buufin ku wadeen guud ahaanba xaafadaha ku yaala degmada Bardaale oo afarta xaafadood waxaana saaka ay ka soo bilaabeen shaqada duuleedka suuqa xoolaha ee degmada Bardaale gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse ayaa xariga ka jaray barnaamijkaasi oo muddo socon doono isla markaana la rabo in guud ahaanba la mariyo afarta xaafadood ee degmada Bardaale sidoo kalena ay mari doonaan tiimkaasi kaamamka ku yaala duuleedka degmada Bardaale oo dadka qaar kood ay biyihii saameeyeen ilaa iyo haddana guriyahoodii aysan macquul ahayn in lagu laabto ay ku sugan yihiin gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse ayaa markii hooshiisa soo dhameystay wax weyga warbixiyay muddada ay socon doonto hooshani xaafadahan loogu talagalay iyo tiimkan ka socday wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee caafimaadka oo iskaashanaya oo maalintii shalay soo gaaray degmada Bardaale wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa wali hanimay degmada Bardaale qalab oo kubufiyo ilmaayadi kooti fatahaadi ka dhaw ku kooti degmada Bardaale fatahaadaas oo ku dhaleen ilmaayi cudur badan marka wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iska almeen qalab buufise iyo dad oo soo bariyaale ah mindire dhaan wali intuu ku jiray dhalinyaro oo isxilqaan leh ahaa istoon isxilqaantii oo haamo ka maamulaa uno ka soo dini oo taas dadaal dhayay ilmaayadii badanaa ay ku dhalatay roobkii dhaxadka lahaa iyo fatahaadi marka iyadii eedanka mahasiin wasaaradda dawladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed bay iyadii eedanka mahadnagaana faana farqo muuqanno ah caafimaad darrada Bardaale dareen masan biyo hubo badan dhibaato badan shaqo ay ku sheenayaan oo dhan badan oo degmada hadda ku jara jara marka de wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed dadaal dheer soo bidi insha Allah taala walaal dhimin hadda maastirtay kan federaalka insha Allah oo yana saasanka mahadnagaana waana qalabkii wada federaalkii dowladda Koonfur Galbeed baan dheereen Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV degmada Bardaale.